gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo warbaahinta kula hadlayay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ammaan ee gobollada bariga Soomaaliland. Colonel Caare jabhadiisa iyo ciidamada qaranka waxaanu gudoomiyuhu sheegay halka uu xisbigiisu ka taagan yahay. Colonel Caare iyo jabhadiisa: xukuumadda Soomaaliland waxaa saaran waajib dastuuriya ku ah wax ka qabashada xaalad kasta oo nabadgelyo xumo oo dalka soo wajahda. Sida ay u maaraysana shacbiga iyo qarankuba uu kala xisaabtami doona qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad deegaan kasta. Waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba oo taabanaysa adeega bulshada. Waxaa jira cabashooyin shacab oo ah inaan loo sunnayn fursadaha dhaqaalaha iyo qandaraasyada, qaybinta adeegyada dowladda, mashaariicda horumarinta iyo qaybinta derejooyinka. Waxaan ka digaynaa in dayalsiga iyo ka dhagaadayga xukuumadda ee dhawaaqa dheer iyo cabashooyinka Ilaahay naguma keena ay keeni karaan burbur ummadeed iyo fashil dowladnimo. Shacbiga reer Sanaag iyo Sool waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay ku faraadeeyaan nabadgelyada. Waxaana xaqiiqa in inta tabasha jirto amni darrana ay jiri doonto. Ciidamada qaranku waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Colonel Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Soomaaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan horeysay. Waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Soomaaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, Colonel-ku wuxuu uga tegay ciidanka cadaalad darro iyo sadgursi. Sida laga xaqiijiyay odayaasha deegaanka ka soo jeeda Colonel Caare oo u tegay madaxweynaha bishii Ramadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta Colonel-ka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda ceelif weyn waa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Colonel Caare iyadu xal ka gaari doonto. Xukuumadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn go'aanna kamay gaadhin arrinta Colonel-ka. Culimadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda ceelif weyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho. Xisbiga Wadani ma qabo mana taageerayo in dagaal xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Soomaaliland haysata. Wax ka qabashada iyo xallinta arrinta sarkaalkan ka tirsan ciidanka qaranka waa xilka xukuumadda Soomaaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Xalka waxaan u aragnaa in runta laga wada hadlo oo lays dhegaysto oo dalka arrimihiisa cakiran dariiq siyaasi ah lagu xalliyo. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay kaalin kasta oo howlaha qaranka kaga aadan inuu ka qayb qaato. Geesta kalena waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay hantida ay xukuumadda madaxweyne Biixi soo celisay. Waxaanu ku baaqay in si cadaalada oo tacaddi ku jirin hantida qaranka loo soo celiyo. Sidaa ka war qabtaan barnaamijkii siyaasiga xisbiga Wadani waxaa lafdhabar u ahaa in la soo celiyo hantidii aan sifaha sharciga ku bixin. Waxa waajib ah in soo celinta hantida ee markii hore khaladka lagu bixiyey loo maro dariiq sharci ah, ayna noqoto arrintaaba ta muwaadin kasta oo sifa aan sharci ahayn ku qaatay hanti ummadeed, balse waxaan si weyn uga digaynaa inay cid gaar ah la bartilmaameedsado. Muwaadinka muwaadiniinta dib loogala wareegayo hantida dowladda waa in la dhowraa xuquuqdooda.
sida afran loo la xisaabtama lana siya wixii ay magdhow xaq u leeyihiin. Dhanka kalena gudoomiye Cirro waxa uu ka warbixiyay safar uu ku tagay dalka Ethiopia iyo isbeddeladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaanu hambalyo u diray madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumadiisa. Dhowaan safarka waa ku tagay dalka Ethiopia, waa dal weyn oo aynu jaarnahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saameyn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa inagu waajiba inaynu si dhow la socono isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Ethiopia, waxaan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Ethiopia, baarlamaanka, iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Ethiopia. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Ethiopia, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa. ugu dambeyntiina gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waxa uu ka hadlay doorashada la filayo inay Soomaaliland ka dhacdo iyo halka uu xisbigoodu ka taagan yahay maadaama uu xisbigiisu qaadacay la shaqaynta komishanka doorashooyinka. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaa sii muhiima in la xaliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor, in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka, in heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan, ugu dambeyn in guddiga in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan xisaabta, iyo in wax laga bedelo tirada xubnaha komishinka oo xisaabtu si siman loogu qaybiyo. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.